qoraboob yuusuf tacaali oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada hargeysa ayaa si qoto dheer uga hadlay kootada haweenka iyo weliba sidoo kale beelaha la haybsoocay ee somaliland oo dhowaan golaha wasiirada ee xukuumadda madaxweyne biixi ay ka soo saareen go'aamo boobe yuusuf tacaali ayaa golaha wasiirada ee xukuumadda madaxweyne biixi ku taageeray go'aamadaasi ay ka soo saareen beelaha la haybsoocay iyo weliba sidoo kale kootada haweenka kootadii haweenka iyo beelaha la haybsooco ee golaha wasiiradu ay maalintii dhaweyd baaskareeyeen ama go'aamiyeenba marka ugu horreysa aan ku hambalyeeyo xukuumadda iyo madaxweynaha mudane muuse tallaabada ay qaadeen ee ay u qaadeen xagga horumarka iyo wanaagga somaliland mar labaadka waxaan jeclahay anigoo shalay uun daabacay maqaal dheeraay oo ku saabsanaa xildhibaan caasho oomaar warsame oo ahayd xildhibaankii ugu horreeyey ee golaha dumara ee soomaaliyeed ee cod dadweyne ku soo baxa. Waxaan doonayay inaan aragtidayda idinla wadaago ku saabsan arrintan. Ummadi hadday geedi tahay oo horumar geedi u tahay, waxa fiican inay suntato halkay ka timid iyo halkay taagan tahay si ay u ogaato oo ay u qorshaysato halka ay ku socoto. Maanta waxaynu ku hadlaynaa in koota la siiyo haweenka iyo beelaha la haybsooco. 1906 bishii February 28-keedii magaalada Hargeysa waxaa laga doortay Maxamed Biixi Shuuriye naxariistii Jannaa Allaha siiyo oo ka tirsanaa beelaha la haybsooco. Xisbiga SNL ayuu ka soo baxay. Markii la dooranayay ee la xulanayay ee la sharaxayay, xisbigu ujeeddadiisu ma ahayn beelaha laga tirada badan yahay wax siiya, laakiin tii qofnimada Maxamed Biixi Shuuriye ayaa lagu siiyey inuu murashax noqdo. Xisbigaa doortay, halkii laga sharaxayay xisbigaa geeyey, halkii laga doortayna dadkii xisbiga ka tirsanaa ayaa uga codeeyey. Qoraboob Yuusuf Tacaali waxa uu sidoo kale soo jeediyey in wax laga bedelo habka ay u shaqeeyaan asxaabta mucaaridku. Halka aynu ka nimid waa halkaas. Halka aynu nimidna waxa weeye inaynu maanta joogno meel aanay axsaabtu awood caynkaasaba aanay lahayn, oo aynu isla baryayno oo aynu ka shakisannahay kootada aynu siinay haweenka iyo beelaha la haybsoocaa inay soconaysay in kale aynaan garanayn. Madaxweynaha waxaanu marti uga nahay in aanay noqonin soo jeedin la soo jeediyey in haweenka iyo beelaha la haybsooco koota la siiyo, laakiin tii inta marxaladood ee toban ee ay maraysaba inuu kala gudbo oo uu kala tallaabsado. Meedeenaa wax kastoo waddankan ka dhaca, madaxweynaha haddii la dooranayo xisbigaa soo dhigo oo sharxa, haddii baarlamaan la keenayo, haddii gola deegaan la keenayo, haddii dowlad la dhisayo, haddii toose la dhisayo, waa xisbi. Axsaabteenna xaaladii ku sugan tahayna waynu ognahay. Ajandaheenna maanta waxa weeye ka gaabanay waxa weeye inaynu kootada haweenka iyo beelaha la haybsooco la dabaalanno oo ka gudbinno mascirraha hor yaalla ee labada ah ee sida looga gudba ay adag tahay. Barnaamijkeenna labaad wuxuu noqonayaa ee muddada dheeri axsaabta maanta jirta sidii ay u diga rogan lahayd ee noocan ay yihiin iyo qaabkan ay u shaqeeyaan iyo qaabkan ay u dhisan yihiin looga gudbi lahaa. Xeer baa jira lagu dhisay axsaabtan markay ururada ahaayeen, waa xeerka diiwaangelinta axsaabta iyo ururada. Diiwaan Cusmaan Cali, Telefishinka Aerial, Hargeysa.